madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa daah furay shirka afraad ee ururada warbaahinta Puntland. Puntland ayaa dhammaan shaqaalaha warbaahinta kula dadaarantay in ay ka qayb qaataan amniga iyo cadaaladda. Saciid Cabdullaahi Dani, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa sheegay in warbaahinta ay saldhig u tahay nabadgelyo loona baahan yahay in ay ka qayb qaataan horumarka dalka. Dani ayaa sheegay in la doonayo in uu isbeddel ku yimaado xaaladda warbaahineed ee dowlad goboleedka Puntland. Marka ur maabsa u sii jiri doontaan idinka naftirkiina ka fikirtaan haddaa kooxa iska soo horjeeda noqotaan oo afkaar kala duwan ka shaqaynaya, ya ur ma noqon kartaa? Marka Puntland midnimadeeda ka shaqeeya, dardaarankay ugu dambeeya waxa weeye Puntland midnimadeeda ka shaqeeya, Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeya, qodobada ugu muhiimsanna waxa weeye waa degganaanshaha iyo amniga inaad ka shaqeysaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye dadkan in loo diyaariyo dad dimuqraadi ah oo isdooran kara oo la dooran karo oo mas-uul ah oo mujtamac madani ah oo deggan sida adduunyada kale taa. Taasna waa qodobka ugu muhiimsan oo la rabo in la nashriyo, saqaafada u weyn oo la rabo in la nashriyo, oo degganaanshahana ay sharci iyo nidaamkii kala dambeynta. Dabcan degganaanshaha iyo amniga waxaa keena waa sharciga iyo kama dambeynta lagu nagaado. Aad baad u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay. Guul baan idin rajaynayaa. Waji cusub oo Puntland meediyahera yeesho iyo sanawaadkii dhismaha isdihaarkii waa dhiman 9 sano. Hadda 2019kii waa almost 12 sano ku dhowdaa 11 sano soo ma 12 sano wey. Waxaan rabnaa marka wiil 12 jiray hadduu lali ahaan waayo soo ma. Maanta waxaan laga rabaa meeshii aad ka ambaqaadi lahaydeen oo aad noqon lahaydeen dad gaamiray oo shaqo qaban kara. 12 jirka haddee sool iyo mudug joogana dadku waa ka fara wacnaa, kuwa xoogaa bari jira iyaga ilaa 15 kaa la sugaay. Laakiin waxaa u badan tihiin intiina badan waa aqaanaayo mudug iyo sool u badan yihiin maasho. Iyaga aada hadalka u xiiseeya marka oo waxna qarin. Marka waxaan laga rabaa 12 sano waa gaarteere meesha aad tiigsataana iga sugana. Maxamuud Acab, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.